kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkii dabka hadal qaybtan waxaanu ku eegaynaa isla dalka Itoobiya sidaad ogtihiinba waqooyiga dalka Itoobiya waxaa ka socda dagaalkii u dhaxeeyay dawladda federaalka ciidamadeeda iyo waliba ciidanka maamulka Tigreega oo muddo 7 bilood hadda halkaasi ka socda dawladda federaalka waxa ay sheegtay in guulo ay ka gaadhay deegaanana ay ka qabsatay ciidamada maamulka Tigreega qaybtan waxaan ku eegaynaa dawladda oo haatan war ay soo saartay ku sheegtay in ay horumar ay ka sameysay dhanka dagaalka isla markaana deegaanana ay ku qabsatay haatan ay kuwo cusub ay ku sii siqayso waxaan fiirin doonaa deegaanadaasi ay haatan ku sii siqayso iyo kuwa ay qabsatay dawladdu ay sheegayso jamac galad ayaa la jooga oo ah falanqeeyaha barnaamijka oo aan wax ka weydiin doonaa warka dawladda iyo qaabka uu maartay ku noqon karo run jamacow soo dhawow dagaalkii kulli waa uu socdaa ilaa hadda intaynaan u gudagelin maanta dawladdu warka ahayd soo saartay xaggee uu wax marayaa siyaasadda wuxuu socdaa bismillaahi raxmaan raxiim waan salaamayaa guud ahaan shacabka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ilkaa soo horta Itoobiya iyo dagaalkeedu dee waa nooc ka mid mashaariicda mashaariicda horumarinta ee dalka ka socota iyo qayb ka yahay ari xaggee marayaa hadii la yidhaahdo mashruuc uun bilowday oo meel maartay bilowa weli marahaya soo gabagabowi doonana aan laga warqabin unbu horta u muuqdaa markaynu usoo noqono dhinaca dagaalka horta dagaalka niyo masiiba ka dhacday waa dhiig badan baa ku daatay meesha yani dadkii meesha galay wiiraan kala bar way baxday xale waxaan arkahay dad ku dhawaad leeyahay waa 500 qof oo haween u badan oo meydkooda lasoo dhoobay laleeyahay istaalkii baxar daar meel qaadaan layahay oo daaradihii guryaha iyo meel walba marka dagaalka qeybka ahayn dagaalka qeybka ahayn haa xagga dowladda haa xagga dowladda dema ummadda axmaarada si u joogtay bay dhaqaaqday marka horena ciil gooni hayay carag gooni hayse iyo haa balaayo dhan baa haysay marka meesha masiibaa horta ka dhacday oo dad badan unbaa horta ku dhamaaday dawladdu waxay sheegtay dad badan inay ka laysay Tigreega Tigreeguna waxay yidhaheen anagu waxaan dilay iyo waxaan laga dilay midna sheegi mayne idinku tirsada labadaba aad iyo aad waxaan dilaba iyo waxa dishaanba idinku tirsada isku darsada yidhaahdeen dee markay Tigreega 500 laga dilo kuwan wiilaan 10 kun baa dhimanaysa waa tahay cid tiran karta maray marka malahay ka dhigan tahay calaaya taal markay barta meesha khasaare aan caadi ahayn yaa ka dhashay khasaarahaasna dee waa mid loo bareeray oo loogu talagalayo maxaan ku yidhaahdaa dowladda iyo hoggaankeedu way ku xisaabtameen sida maarta yar dareemayo marka taa laga yimaado dhinaca horumarada militariga dee dowladda Itoobiya ayaa hadashay mid ka mid a jeneraalada howlgalka ku jira oo maxamed tasema la yidhaahdo oo aan umalaynayo qoladan Tigreega ay qaraabada yihiin inuu kasoo jeedo oo ajowga la yidhaahdo wuxuu sheegay inay maaragtay si yar maaragtay ay sii siqayaan haa oo ay ku sii jeedaan magaalooyin kale magaalada Xumeirana ay qabsadeen taa isagoon baa inoo sheegay markay maaragtay laakiin soo daayaan sidii maxaan ku yidhaahdaa dhaansha oo kale ay maxaan ku yidhaahdaa ay too muuqaaladii waxay soo bandhigaan markaasaynu rumaysanaynaa laakiin inta kale oo waxay sheegayaan waxba kasoo qaadi mayno iyagaa la lahaa wata wuxuu yidhi waxaan sii malaynaa inta u dhaxaysa Shiraaro iyo Humeira oo dabcan Humeira iyo la wareegeen ciidamadu waxayna usii socdaan dhanca iyo Shiraaro inkastoo weli aysan jirin warbaahin madax bannaan oo xaqiijin karta warka dowladda marka la fiiriyo dowladda awooddeeda iyo dagaalka socda ma is dhigi karaa warkeeda waa la rumaysan karaa haa waa la rumaysan karaa warkeeda meelo badan sababtoo ah awood istaraatiijiyadda yacni awoodeed ee dowladda Abi Axmed hadda uu ku doonayo inuu wax ku qabsado ma aha ciidan iyo maxaan ku yidhaahdaa tababar iyo khibrad iyo hub iyo waxaas waa tiro in tiro lagu maqooniyo oo maxaan ku yidhahdaa meel walba inta 20 kun oo askari la geeyey meeshii ay 1000 askari joogto 20 kun oo askari inta la geeyey 20 kun aladhaho ku yaaca si fiican marka 20 kan meeqa dhamanaysa warka waxay doonaa dhintaan ku yaaca in la yidhaahdo waa ku dira un oo kadibna iyagoo qayl yahaya intii soo hadha inta kale godadka ugu gashay godka hadii lagugu soo galana fadhi ma jira moogteed waagii hore Eritreanka markii la saari waayey si kale oo la yeelay la garan waayey caradiina ay meenayeen oo ciidanka uu soo kaco markii la arkay ciidankii oo intaan la gaarin dhufisada inay dhamaanayaan yaa dameere iyo balaayo markii dambe lagu soo kiciyey moogta dee waxay noqotay waxaan
labaatan kun ama afartan kun oo askari baa waxay ku dhimatay meesha la yiraahdo Badmi. Afartan kun ee Badmi ku dhimatay 200 nin baa hortaagay. Waa tiraadiya. Laakiin tayay lahayn. Dhamaa waxay soo dhigeen, waxbay soo dhigeen, waxbay soo dhigeen, waxbay soo dhigeen, miyey balaay soo dhigeen. Nin walba 10 qorib uu haystaa nimanka Eritreanka. Wuxuu haystaa suu laba dhumad lahaa wiya la shilka afar dhumad lahaa dhufayska ugu jira waxa uu yaala hadana mid kale laba dhumad loo kala yar yar oo mid kale hal dhun la iyo ki kasi yaani mid ila bastooladii ugu yareed ila qoriga ugu weynay nin kali uu ridi karo oo maxaan ku yaa meeshan u yaala meeshan saddexdii ninba waxay haystaan 30 qorib ay haystaan nooc walba leh marka saddexdaani waxay ku dagaalamayaan tignikadii waxay u dagaalamayaan sidii afantiridi waxay u dagaalamayaan sidii diyaaradihii waxay u dagaalamayaan tangiista ahaanba u dagaal wax walba u dagaalamayaan de markii meeshii la yimid meeshii war meeshii aan markii afartan ku naga dilay ma afartan nin bay ahaayeen waa noocyo oo kala weeyaan oo in maaratay tiro lagu muqoonayo ya weeyaan istaraatiijiyada koowaad weeyaan marka in la sii siqo oo kolba meel hor la tago oo kolba meeshii ay galaan markii dhowr kun dilaan lagu yaaco oo iyadoo qeyl yahay godadka la isugu galo wax maaragtay la qariibsan kara maaha istaraatiijiyada waa mid taana way keenaysaa runba fiican ilaa iyo xad in maaragtayto kolba kolba meel laga salka kiciyo kolba meel laga salka kiciyo ilaa iyo godka la isugu galo iyo meeshii meega lahayd maxay ahayd maqale ilaa la isugu galo ilaa maqale la isugu galo way soconaysaa hawshu ka maalinba in yar waa la iska durjin maalin walba in yar waa la iska istaraatiijiyaduna waa tiro ee taya ma aha iyo tababar ciidan iyo xirfad iyo siyaasad iyo waxa ma aha waa in lagu yaaco weeye meesha tababar haddii la yiraahdo nimankan waa nimankii tababarka iyaga bixinayay waa khubaradii ciidanka Itoobiya iyo hogaamintiisa iyo dhan walba usoo joogtay weeyaan raggii jeneraalada ahaa oo dhan maxaa ku yahay rasmiga ahaa ee wixii ka horreeyay ninka la yiraahdo Abiy Ahmed weeyaan marka xilliga waxaan maayay 60 jeneraal bay lahayd Itoobiya 60 jeneraal 56 adoo marka waxa lagu bato marka waxa ugu bato waxaan 10 gaareynin yaa waxay ka ahaayeen maxaa ku yahay Itoobiyada kale raggii kale ee Tigreega ahaa ee meesha joogay dhammaantood meeshay ku wada jiraan kuwii ganacsatada ahaa qoryaha ay soo qaateen hawlood waxaan arkahay taliyihii hore ee ciidamada Itoobiya Tadaskan waxaanu caasim yaa la dhihi jiray oo kii ka horreeyay 1999kii baa xilka laga qaaday San Jeclahay 1999kii yaan jeclahay in xilka laga qaaday ganacsatu iska ahaa oo dadka wuxuu ahaa macaashay kii oo dibtuutaha u gashaday oo maxaan ku ilaahday oo dagaal ku soo laabtay dagaalka haa hadii ugu joogi meel joogi way gudigsi waa lagu soo galay waatay kolba hadii dagaalku macnaha hadda tiro uu yahay dowladda federaalka dhanka ayaa moodid inay ka ciidan baantahay nimankan Tigreega ah maloito madaxweynaha Tigreega wuxuu yiri midowga Afrika waxa weey waxaan u baaqay inay hawsha soo dhex galaan wada hadal ku baaqay inkastoo liyada lama rumaysan kara nimankan hadiiba ma aragtay tiral dhaho oo dowladdii ay ka tir badan tahay xagga ciidanka markii la dhaho nimankan Tigreega dowladduna ay tiri dagaalka la joojin maayo ilaa tii beelaf meesha laga saaro muddo intee leg bay ku qaadan kartaa dowladda haday hawlgalkan sii wado oo ay sii xoojiso in maaragtay Tigreega ay ka awoodnaato meesha laga saaro weligoodba wuu iska soconayaa waxaanu dagaalkan horta waa wax dabada ka furan weeyaan marxaladaha uu marayo baa isbedbedelaya heer wuxuu mari doonaa yani dhagaxaanta la isku soo dilindilay wax kale la awoodi waayo haa intay buuraha furaan Tigreega inay gaadhiga jidka maraya ay dhagax kusoo dilindilayaan oo dusha kaga yimaado iyo horta la isla gaari doonaa soo aan garan marka marxaladaha uu mari doona unbaa horta kala duwan oo dhowr maraaxil buu maray oo bilaadanka markii ilaahay abuuray marxalado kala duwan buu maraa moogtahay mar waxaa la yidhi waa candhuuf oo mar waa xinjir oo mar waa cad yar oo mar waxaan ku yidhahday tusuura bini aadan baa loo yeelaa oo mar naftaa lagu afuufaa oo marba marxalad buu maraa ilaa marka dambe uu ka dhasho isagoo oo maxaan ku yidhahday qayl yahay marka waxa weyn waa sidii oo kale oo maraaxisha uu marayo iyo heerarka kala duwan ee uu gaari doono yaa kala duwan marka waynu sugaynaa dee meesha ugu qaabka daran bay isla gaari soo garan hadday heshiiyaan is aamini maayaan weligood iyo waaqood Tigreya iyo Itoobiya isma heshiinayaan Itoobiya kalena ma aha waa axmaaro Tigreya iyo axmaaro abidkood ma heshiinayaan maxaan ku yidhahday axmaaro waxay rabtaa inay Tigreya kaga takhalusto Tigreyana wuxuu rabaa inuu noolaado oo maxaan ku yidhahday nimankan iyo shartoodaba uu ka nabadgalo oo u noolaado iyaguna iyagoo magacii Itoobiya isticmaalaya iyo awooddii dowladda Itoobiya iyagoo isticmaalaya waxay rabaan Tigreya in la soo afjaro taasina waxaad moodaa inaysan suuragal aan ahayn marka dagaalkani kow ma joogo
dagaalkani koow ma joogo weyna uu maxamku ilaahay ay tii wada guuleysan mooyaan ma kala guuleysan doonaan soo garan marka waxaan ka yaabi day wada guuleysigooda inuu nagu daaho oo uu dib dhaca ah waqti qaata haa way wada guuleysan laakiin ma kala guuleysanayaan aad iyo aad waa tahay ee adiba inta uu sii socdo dagaalku nimankan tikraga laga awood roonaado waagi hore jabhad bay ahaan jireen laga yaabo inay duur ka hadana galo saana jabhad ku yihiin bi ما هذا السنة مقالك جوا؟ بقولي قد مركز جوا يحتاج جهد بها هاي. واضح. مرنا بس كمان بدلين بس. سيف عن. مرنا قوة تام بارت سو ما أعرف. محامك إلى هذايته. بعوزت. بعوزت. تاسع عدين سوى حي هندي. مرقى ذو حتى. ملك هست مركو. رجل مركو أهل رجل وزارة هاي مكلي مل زناوي. جهد بوها. سيف عن. رجل وزارة جهد رجل وزارة وطلع عي. جهد نودي أنا كتجين. يوها. ده حسبي أي سما يستنى. بابك كجرا كرتا مقع يس إي بي آر دي إف دي. جبهد كعانك الديمقراطية قاها يا هاي، جبهد كعانك الديمقراطية قام حاجة أربع حياة مرك، مركولي قد بجبهد بهاي، مركد بجبهد بهاي نوعا كم ما بيحبها، مرك أنا هذا الدور قال ما حبيه كمان، سام بيكون شرامبا، مرك أنا هيا ما بجري تبي، سام يوم مقالة جو بيكون شرامبا، سام يوم مقالة شو جي الدور كيكون شرامبا ما كانوا، وحكم مقرن بتشرو، وأنا لسه لد بوريج، ما نكى لسه لد قلم مقالة، ما نكى أسب بالعلن إذا مرك حيصدو، هذا إنت إنت ورا مرك واحد، واحد واسك باشال. waa hadda socda waa baashaal weeyaan si fiican maalinkii inta maqala la isla galay maqala laga jafay ee ilaahay tikreer dhulkii waan ka saaray maalinkaas ay sheekadu koob bilaabanaysaa Ethiopia maalinkaas dagaal bilaabanaya waa tay askari tagay oo galayna dib u soo noqon mahayo maan u dhaayto mid soo socdayna meel mar heli mahayo mid walba meeshii suu ku go'doomi aad iyo cid walba dhagax iyo bambaanay dhigi soo aan marka wax la kala dheefahayo ma jirto waa cadaab caadi ah oo loo bareeray oo maxaa ku dhahay Ethiopia ay xamaara kula daadatay weeyo iyadoo abi axmed isticmaalaysa waxaan abi axmed soo indhacdeen iyo leeyahay waa soconayna in ma soo afjarayna dambiilayaasha la soo qabanaya sharciga la horkeenaya waxaan oo dhan afkiisa ma afkii afka rasmiga ah ee ay ku hadlaan waxaan maqlahay madaxweyne Mustafa maanta hadlay oo yidi isna waa la soo qabanaya waxa dhiman uu ay dhahan madaxweyne Mustafa iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed waan ahayna aan maya tigreega laba dhimasho laba dhimasho mid baa u taala waana laba dhimasho mid aqbalaan inay is soo dhiibaan oo sharciiga la horgeeyo sida ay ku dhintaan iyo meesha lagu tago iyo in iyaga aha iyo meesha inta lagu tago la soo dilo laba dhimasho marna babad baadayaan madaxweynaha axmarada maanku is casili deen habeenkeedii wiiyo waxa hadalkii ugu dambeeyay wareysiga ugu dambeeyay u bixiyay isaga madaxweynaha ayaa wuxuu ahaa tigreegu laba dhimasho ya sugeysa wax nolol ho taala male marka waa la soo qabanaya inta ay leeyihiin ra'iisul wasaare abi iyo madaxweyne mustaf ila yow dagaalka ma oga gala un baa la yiri moogtahay oo ciidanka keen un baa lagu yiri oo aduuna amarka bixi baa la yiri kan marka inay dhahan laba dhimasho u taala tigreega dimasho ah inay sharciga soo wajahaan ay ku dul dhintaan oo lagu dilo sharciga iyo in iyagoo dagaalamahay ay dhintaan laba dhimasho mid bay dhimanayaan midna marnaba ma badbaadayaan tabtaas uu maxaan ku dhahay madaxweynihii hore axmarada haddana ataliyaha ciidanka nabadgelyada Ethiopia marka sida intay u dhahaan inay warkooda cadeeyaan yaa muhiim ah laakiin waa la ogyahay marka waxa weeye anaga waxaan leenahay guuleysta dhamaantiin waa tahay tigreego maanta wax la qabano ay soo saareen ma jirto xarbi ayaan haa een marka la fiirina warbaahinta hadal la soo marinay iyo wararka ka soo baxay dhanka dawladda kale iyagoo aad buu u yaryahay iyo dagaalka markay la fiiriyo kale tan een iyagu maxay inta badan markay wax soo qoraan waxay leeyihiin guusha anaga iska leh ma laga yaabaa in nimankan geeriba ay diyaar u yihiin haa حاشي غيبة موكتها هي ها قتاجو قتاجو رياضة حول أنه لما شانا كما عبسانا إنه وإنت سوى باشالة كرينا سوى باشالة قولوا هنا رأي قبسانا يهدي لما مع المواضي يصدح مع المواضي أفر مع المواضي دقال بلوضي قولوا هنا رأي قبسانا ينا ما بقى أنا دقال لنين بير خيالي سكد هاي بركة وان إسلاق لما نا إنه وحي ديارو هنا إسلاق لنتان بركة tikagu inta badan rubada runta ah ay hayaan kuwana wawooda iyo qeylada iyo waawareyda iyo maarta ay ku fiican yihiin qolo waxba ku fiican tahay laakiin kulli dagaalkan natiijadiisu banaankaas ay taala waa guul dar waa taa jaamacu almasanta ugu dambeyntii dad badan ba barakacay dhanka suudaan gaaray suudaan ilaa lix kun bay sheegtay
oo boqol iyo konton kun ba laga cabsi qabaa inay gaaraan dadka la yidhi hay-adii UNHCR qaxootiga warka soo saartay iyo waxa weeye koox u qaabilsan Suudaan qaxootiga iyo dibadejinta dadka waxa la leeyahay sudameeyo ruux oo Soomaali ah oo dagaal ka barakacay yaa gaaray Suudaan baa la leeyahay dadkan waxay ku noolaayeen tikreega gudihiisa miyay ku noolaayeen ilaan waqooyiga waa halka dagaal ka socdaan ognahay kulli waa askar bay ahaayeen miyaa may dad Soomaali baa dalay lama sheegin in waxay ahaayeen no Soomaalidu waa iska wax kale moogtay meel walba isaga noolaan waar marka waxa dhici karta dadkii Soomaaliga ka ka barakacay Soomaalidu meel kasta isaga noolaanayo aad iyo aad waa meel lama diido si fiican waa dad maartay meel kasta ay tagaan ba iska qabsan kara marka Allah u sii khiraan leenahay kuwaas dhibaatooda haday soo gaadhey Allah idin sii khiraan leenahay waa dhibaatooyin badan kalena way iska iman doonaan oo barakaca horta markii la barakaca la yiraahdo waa Ethiopia iyadoo dhan baa barakacaysa aad hadda lix kun iyo wax yar baa ka hadlaysaa tikre iyo axmaaro mar way isu ku wareysan maxaa da xeryaha qaxootiga nabad muy ku wada joogi waan soo maaha iyagoo qaxootiga wada joogi aad bay maasan yahay jaamac daawadayaal qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynayna aan ku eegayna wararkii ugu dambeeyey dagaalka dalka Ethiopia iyo dowladda oo sheegtay in ay horumar ka samaysay meelihii lagu dagaalamayay intaan dib u kulmi doono siyaasiyo nabadgelyo